kulankan uu dhexeyey gudiga joogtada golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudiga dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsomay xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle kulankan ayaa waxaan shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Sheikh Cismaan Barre Maxamed wajeedkiisuna waxay ahayd soo bandhigida cutubyada dastuurka federaalka oo gudiga dib u eegis ku sameeyay sidoo kale qodobada lagu doodayay ayaa waxa ka mid ah maqaamka caasimada doorashooyinka dalka qoondada haweenka ay ku leeyihiin dastuurka doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dib u eegista dastuurka nooca federaalka ee dalka qaadan karo awoodaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya nidaamka garsoorka dalka horeyn ayaa waxa goobta ka hadlay maxamed abdi kaamil gudoomiye ku xigeenka gudiga dastuurka waxaad ogtihiin dastuurkani inuu muddo dheer uu ku jiray prosesska samaynta waxa la yiraahdaa waxa ku baxday baarlamaankii sagaalada waxa ku baxday 60 milyan oo dollar 60 milyan oo dollar meel ku baxday ma noogin hadda 40 sano tan ayaa ku baxday wasaaradda dastuurka wasaaradda dastuurka annagu waxay dowladda dastuur ma sameysay de waa xiriirin xukuumadda xiriirisa laakiin 10 milyan baa ku baxday dhar uu leeyahay halana leeyahay wax aan ku ognayn ma jirto annagu waan u sheegnay deeqmiyaasha inaan annagu dastuurka inay wasaaradda sameeynin laba guddi ay sameeyaan aynan waxa aan waxba ku ogeyn ala kullu xal dastuurkani haddaan inagu geed hoostiis la fariisanayn waa hore dhammaysan lahayn hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badan oo ay gaaladu danaynayso dimuqraadiyad iyo wax badan oo inagu aanan shaqaba ku lahaynay danaya ku lahaynay inay kashadaan rabasaasi lacagta ugu bixinayaan afarba waxaa la yiraa ninka aanan quudkiisa aanan karin qaraarkiisa ma yeelan karaa la yiraa waxa weeye waa ayaan darataasi soomaalidu geed bay isla fariisanaysay ku dhammaysan jireen hase yeeshee gallinkani ma arrinkaasi waa arrin inagu qariib noqday waxaan rajaynayaa inaan waxaan intaa ku darayaa waa ku mahadsantihiin soo dhaweynta aan ka helnay Hirshabeelle aad baad ugu mahadsantihiin ugu dambeyn waxaa isan dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed guddiga joogtada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubnaha ka socda guddiga dastuurka ee heer qaran mahadcelinaa markii koowaad ma aha aad noo timaadaan dhowr jeer ayaad noo timideen adigoo ka hadlaya muxuu ahaa arrimaha dastuurka xamarna waan ugu qayb galnaa markii la sameynayo madasha guddida dastuurka heer dowlad goboleed iyo heer qaran waxaan ku faraxsanahay dastuurkaas hadda in meel fiican uu maraayo ama inta la gudub galay cutubyadiisa qaar laga taabtay sidoo u sheegay xildhibaan kaamil dastuurkan wuxuu noqday dastuur iska mashruuc ah oo ilaa birigii carta ilaa maanta aan la joogo hadba yacni qabiyo qoraal ku jira aan marna dhammaystirmaynin taasna waxaa keentay mid sida uu sheegay xildhibaanka carabta waxay tidhahdaa man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu qofkii asaga aan muxuu ahaay bixin karin kharashaadkiisa ama biilkiisa aan bixin karin go'aan ma qaadan kara marka maadaama dalkeenna amnigiisa uu iska yahay inay ilaaliyaan muxuu ciidamo shisheeye siyaasadiisa ay shisheeye gacanta kula jiraan dhaqaalihiisa ay shisheeye gacanta kula jiraan ayaa waxaa keentay dastuurkeenna inuu dhammaystirmi waayo oo iyagana markaasi ay maamulaan laakiin waxaa ilaahay mahadis hadda laba guddi oo guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga dib u eegis ee socodka iyo xubnaha matalaya dowlad goboleedyada ay meesha joogaan oo laga wada tashanayo aadan ugu faraxsannahay annaga waxaanu matalaya dowladda dhexe halkaas xildhibaan goodir runtii guddiga dastuur waa leenahay guddoomiyihiisa jooga iyo xubnihii kale waxaan aad ugu faraxsannahay in dastuurkaas la dhammaystiro waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano dhammaystirkiisa haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan diyaar u nahay in wax kastoo caqabad ah wadahadal iyo isfaham iyo muxuu ahaa isqancin iyo istusaalayn iyo isfahamsiin in loogu gudbaana diyaar u nahay inaan qaybteena ka qaadano liibaan cabdulle maxamed liibaan lakibaan star tv jawar